maamulka gobolka Sool iyo Saraar oo kulan ku yeeshay magaalada Laascanood ayaa waxay kaga hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka iskaashiga labada gobol u dhaxeeya kaasoo ku saabsan sidii loo xakameyn lahaa xaalufinta deegaanka si loo yareeyo waxaan ugu horeen ka hadlay maayarada labada degmo ee Caynaba iyo Laascanood iyo sidoo kale taliyaasha qaybaha booliska labada gobol waxaan hadaladoodii ka mid ahaa 2018ka waxa halkan ugu soo booqday wafdi ballaaran uu hoggaaminayo gudoomiyaha gobolka Saraar Sheikh Ibrahim maayarka degmada Caynaba xildhibaanada golaha deegaanka qayb ka mid ah waxaan ugu yimaadeen booqasho rasmi ah booqashadaas waxa ku saabsanayd xiriir aan doonayno hadda inuu bilaabmo oo uu noqdo joogto oo gobolka Sool iyo gobolka Saraar qaybiisa kala duwan hadday gobolka tahay hadday degmada tahay inta labada gobol hadday tahay amniga iyo hadday tahay horumarinta kale oo la dardar gelin lahaa loona joogteyn lahaa in mar walba la kulmo maanta xafiis gobolka Saraar oo Sool baabnimi hadaan nahay gobolka Saraar oo bare saabku noo gaaminayo bisha maanta maalinteedana waxaanu tagayna waxaanu ku gobolka Saraar ku yimaadeen markii si badan la isula lafaguray waxa ka soo baxay dhowr qodob in laga wada shaqeeyo amniga labada gobol joojinta iyo iska kaashiga xaalufinta deegaanka ay dhuxushu ugu horeyso joojinta deegaameynta cusub ee sharci darrada ah saddexda qodob ayaa ugu muhiimsanaa iyo wada shaqeyn guud oo amnigu kow ka yahay si fiicanna waa la isula lafaguray waana la isula qaatay waana la dhaqan gelin doona oo sida ugu dhaqsaha badan kulankan ka bacdi kulamaduna waa sii socon doonaan waxaanana go'aansanay labada ciidamada amniga ee labada gobol inay si buuxda gacanta isu saaraan iyo labada maamulba Saraar ayaan ka socdaa maamul ahaan waxaanu qaadanay ama ciidankii nabadgelyada haddaan nahay waxaanu qaadanay inaanu dhan ka wada marno labada gobol wixii xaaluf u keenaya nabadgelyada darro keenaya haddaanu nahay ciidanka booliska waxaanu maamulada gobolka Saraar iyo gobolka Soolba u ballan qaadaynaa inaanu sameynayno ka hortag iyadoo aan dhibtu dhicis aan ugu hortagi lahayn waxa ahayd wax danta iyo dadkaba u fiican waxaan ku darayaa laba qodob oo muhiim ah labada qodob waxay yihiin waxa aad meesha ku dartaan labadan gobol iyo gobollo lamidi waxay ahaayeen dhulkii abaarta baahan ku dhacday dadkii xoolihii ay ku noolaayeen ay dhamaadeen soomaalidu waxay ku mahmahdaa nin qaawan BS kama dhowro horta nin baahan geedna dayn maayo naf baa hayso ka baydhi maayo waxaad iskaashigiina ku dartaan in dadka dhuxusha gubaya deegaanka xaalufinayo la jeheeyo la sameeyo barnaamij aad ka midaysan tiiro dadka lagu jaayinayo sidoo kale balasaabada gobolada Sool iyo Saraar ayaa dhankooda sheegay inay xoojinayaan xiriirka ka dhexeeya labada gobol oo ay maamulka iyo odayaashu naga codsadeen in hadda la sii daayo anaguna ujeedkan lahaynaa ahayd haba la sii daayo hadda inaanay mar dambe gaadiid dhuxul loo soo diray oo gobolka ka yimaada inaanu jirin oo la arag gaadiid dhuxul loo soo diray oo soo doonay inuu halkaa isku taago oo ay naga ballan qaadeen maamulka gobolka ka degmada maamulka ciidanka ay naga ballan qaadeen inaan gaadhi dambe oo Sool ka yimaado dhuxul doonaya inaanu jiri doonin insha Allahu weliba waxaanu ka codsanay dadka reer Saraareed ee Laascanood gudaheeda jooga ee bahasha halkan ka maamula magafayaasha dhuxusha xagga dhuxusha aleh liiskoodana aanu soo gudbin doono ay waxna ka qaban doonaan shir quseeya labada gobol maadaama labada gobol ay ka tirsan yihiin wasaaradda arrimaha gudaha oo isku wasaarad aan nahay haddana waxaa daruuri noqotay waxyaalaha maslaxaadka ama mataqaana danaha labada gobol in la kooda hadalno aanu wixii dantayada ay dowladnimada na faraso inaanu ka wada sheekaysano wax iska weydiino iskaalmaysano maadaama ay naga dhexayso dhul iyo dadba oo naga dhexeeyaan oo labada gobol ay isugu dhow wax walbana ay dhexmari karayaan waxyaalaha ugu waaweyn aan ka hadlay waxaa ka mid ahaa xaalufinta deegaanka oo gacan cadowga gashay oo aad moodo in hadda dhirtii xoolaha iyo ummaduba ku noolaanaysay
laga hore looga ganacsan jiray hadana la bilaabay nooc kale casri ah oo aan oran karno waa magafayaasha dhuxusha oo duulaan farabadan ku haya haday noqoto cawskii laftiisii hadda la gurayo murid Cali Star TV la saana.